Assalamu alaikum asxaabteena ku soo dhawaada channelkeena Hooyo Homeschool. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, like and share. Haddii aad nagu soo noqonaysidna waa mahadsantahay soo noqodkaaga. Comment hanaga iloobin, thumbs up. Maanta waxaan rabnaa inaan idinkaga sheekeyno phases of the moon, ama loo yaqaano sida ay isku bedbedelaysa bisha. Marka habeen kasto markaan barnaanka cirka fiirino, bishi ilaahay sameeyay quruxda badneeda u jeednaa. Marka hadda waxbarasho waxaan ka sameynay sideen caruurta aan ku fahansiin karnaa bisha inay isbedbedelayso, oo bil kasta oo bilaabataba inay dhammaanayso, iyo siday ay iskuba bedelayso maanta oo dhan. So sideed qaybood ay martaa bisha inay bisha ay bilaabato. Marka halkan waxaa ka arkaysiin iyadoo waxbarashadii ay dhammaystiran tahay, waxaa kadibna waxaa idiin sharaxi doonaa sidaan waxbarashada u sameynay. Caruurta mar walba waxaa muhiim u ah inay fahmaan wax kastoo la baranayo, inay u helaan activity ama waxay gacanta ka sameeyeen si ay wax u fahmaan. Marka halka waxaan ka bilaabaynaa horta inaan sameyno circle weyn, circle-kaas ama wareegaas oo matalaya bishi. Marka sideed wareegaas sameynay, mar walbana waxaan ka kalaraynaynaa grey, ku kalaraynaynaa dhinaca aan rabno in uuna in ay matasho bisha markii ay marayda waqtigaas. So bisha sideed qaybood ay u samaysan tahay. Marba qaybta iftiimaysa waa qaybta aan grey ka dhigi doono, si markii caruurta ay wax ku baranayaan ay kalaraynayaan ee qaybtaas uuna kalar u marsoomin. And then meelaha kale ay kalarka u marsamaan, ay kalarka ku arkaan difference-ka, ay ku kala arkaan maxay ku kala bedelan tahay. Marka hadda horteena waxaa ka muuqda bishii siday u samaysan tahay. So bil kasto bilaaw iyo dhammaad ay leedahay, and then inta uuda dhexeedoo dhan waa habkii ay marayday, cycle-kii ay bisha marayday si ay ku bilaabato ee haddana ay ku dhammaato insha allah. Marka waa mahadsan tihiin, waxaan rajaynaa inaa ka faa'iidaysan doontiin. Marka insha allah haddii aadan heli karin rinji ama paint, xitaa waxaa u isticmaali kartaa kalarada caadiga caruurta wax ku kalaraystaan, ama waxaa u isticmaali kartaa waraaqo inta la kalareeyo oo la wada jarjaro oo lays wada aga ka dhigo. Marka qaabba sidaa rabtid, sidii macquul ah oo adiga ciyaalka wax ku fahansiin kartid. Muhiimku waxaa ahayna caruurta wax fahansiino, whatever ay noqotse wax la fahansiinayo markii loo sameeyo inay iyaga ay wax ka qabteen shaqadaas, hawshaas iyaga ay ka qayb qaateen, dhiirigelin badan ay siinaysaa, kalsooni badan ay siinaysaa. Way fakarayaan cunuga markuu fakaro ama ilmaha markuu fakaro, markaasna wuxuu dareemayaa inuu shaqadaas uu qabtay uu ka mid noqday. Marka dhiirigelin badan ay siinaysaa hadhowti caruurta markay weynaadaan inay wax isku dayaan, inay ka xishoonin, inay haddii rabaan si inay u fakaraan. Ama marka dhiirigelintaasaa muhiim u ah mar walba caruurta in la siiyo. Marka hadda waa kanaa iyadoo wada dhammaystiran dhexdaas waxaan ka wadnaa adduunyadii aan ka wadnaa. Marka meeshaas kalarada blue iyo green aan ka dhigi doonaa si aan u aragno earth inuu dhexda ku jiro, dhinacyadana ay ka taagan tahay bishii insha allah. Marka haddii aad channelkeena ku cusub tahay, hanaga iloobin, subscribe, like and share. Marka hadda waa kana dhinacana kalarka grey-ga marinaynaa, waa meesha aan rabno inuuna hadhowti kalarka aan marin doono uuna kalaraysmin, si loo arko difference-ka. Marka meelahan oo dhan oo wada grey-ga ah kalarka ma qabanayo. So ciyaalka waxay u arki karaan si fiican. Marka bidixdaada waxaa uga jeedaa inuuna waxba dhalaala ku jirin bisha, because bisha markay cusub tahay cirkay u eg tahay, dhalaal dhan kuma jiro. Hadda markaan kasii gudubno waxaan arkaynaa kalarka pinkiga
إنه نقابلين المشي قريقة إيه because دنا عصوا دنا على ربعين لا تسع علمها إني نبش مرك مشي سنين دلال كتاي مرك عرك الله فيريو مرك الرون عرك الله فيريو دنا عص دلال كتاي دنا عكلو بينكي إحنا مذوي كتاي because عركي وقتاي وهبين مرك all the phases of the moon سداسا أطول مرني مر بكل راو استعمالنا سيو أرقنو مر والبا فيسك أما دينا عاي مرايدو بيش وقت غاس so activity غان آذي وغهلين عرورتا واح آد او أرقي كران اندوه مركا سيديد قيبوت اي بيش ايكا كوبان تهيودان سيداس أدول مريدونا إن شاء الله هذا بميشا محاوايا قريني سو قادتي ويكور مرينيسا لنا عاصد قرينك أنا مرسمين أمو كسب سبحانايو وميش مركي عرك الله فيريو لعرك لها إني كدلاليسو سو مركة سيديد دو دو دمبا سيديد قيبو دو بشكا كوانتو دمبا سيداسا لو سمينا يا إن شاء الله مركاسنا very interactive وطا عرورتا إني وحي أركان هذه سيدة إذن لطهي إنان سيدانو كلا إناح برشاد إذن كوسو دينو نسي أولاق وسعوتين أما فكرة أغا قادتين أما ديري قليدة أغا هشين مركا كومنت كنا وغسو خرا سبسكرايب نها نجي لو بينا إن شاء الله مركا هاتا ميشان وكالرك وكسب سبحانا يودر وحاواي ميشي أو فول مون فول مون ومركا وبش أي وذبوحدو ee bisha half maraydo 15 bisha aan markay maraydo bisha dhan way wada buuxsamaysa marka halkan waxa uga jeeda inuu kalarka kasib subxanaayo oo si fiican u qabaneenin waraaqada dhinaceeda kala dhan laakiin uu qabanaya kalarka en insha Allah marka hadeer hore aan buufsiineyna xogaa si aan 8 xabo idin wada tusna insha Allah waxbarashada waxbarasho aad u fiican ay ahayd وسيدان ربينا كو فهنسينا اهد بالعصبين انو بلاوانا يسمر دو بكوز مالما كديب هاد رمضان كيا دمانا بيش رمضان وحا بلاوانا يسا بيش شوال مركا بلاها اسلام ك عرورتين لبروا واحد واناكسن بلاها ان اينا لشقيان بيش اينا لشقين ان كالندر كي ودمضان ويست كان كنول نهاي iyaga January to December ay tirsadaan laakiin anaga xitaa inaan darsano way bilaheena bil kasto bil islaam ahna muhiimadda leedahay caruurta in la baro marka hada bil sha ramadaan oo kale inay soon ka muhiim tahay so maalin walba waxa fiican in la isku dayo caruurta maxay ka baran karaan bishan oo diintana ku saleysan iyagana noloshina ay wax looga fahansii kara si ay u bartaan diintooda in a fun interactive way oo si oo farxad leh oo very simple eh marka waxaan rajaynaa walaalaheena hadeerinaad wada aragteen wixii aan rabnay inaan idin tusno which is bisha ilaahay sidaas u qurxiyay sida caruurta u fahansiina inay bilaawna leedahay dhamaadna leedahay anaga iloobin subscribe like and share wa mahadsantahay assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh